lamaanayaasha jecel wadaagga ah ee aan weli aqal gelin halis badan ayay u bareeraan mararka qaar. Qolkan ku isticmaalay musqusha aadaas dhahay, macnaha musqusha intaanaba gaarin, intaa musqusha iridii aanu maraaba meeri ugu dambaysa baan. Waxa soos gaatay isticmaashay maxay ahaayeen? Sunta jiirka. Nimcaan Xuseen Jimcaale waxa uu cabay sunta dooliga kadib markii loo diiday gabar uu jeclaa. Naftiisa oo halis ku sugan ayaa la geeyey xalay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Go'aankayga aan isticmaalay waxa ahay inaan macnaha jacaylkayga inaan helo iyo inaan aniga naftayda u jaro. Maxaa ka dhahay qofkaan adduunka ugu jeclaadi horteeda macnaha lagu canaadaayo damiirku ku sii maayo waxna aada qaba karin. Marka waxaad ka berwaysaa samaynaysaa. Okay, ayadu marka ma ku jeceshaa si aad ugu jeclayd maadaama isku diraysa mise keligaa leen arrinta kuu jeceshaa boqolkiiba boqol. Nimcaan oo sunta dooliga u cabay gabar uu jeclaa awrid ayaa waxaa la keenay qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka Kalkaal. Qaybta saad u jeedaan gargaarka degdega dhabarka ayay ku taalaa, xaaladiisu way fiican tahay. Doctor Maxamuud Cabdinuur oo ah dhakhtarka kiiska Nimcaan gacanta ku hayay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ee Nimcaan hadda ay fiican tahay, lana rajaynayo in uu dib ugu laabto noloshiisii caadiga ahayd iyo qoyskiisii maadaama ay u sameeyeen baxnaano. Nimcaan markii la keenayay horta wuxuu ku jiray xaalad oo wareersanaan laakiin ma gaarsiisanin heer miir daboolan. Waqtigu daa waxa soo cabay iyo waqtigan loo keenay adigu ugu badnaan saacad camal u dhexeysay. Sidoo noo sheegay markii waxoogaa miirkiisa toos noqdana wuxuu noo sheegay inuu wax yar hal mar ka baday, laba jeerna uu ma tagay. Soo marka daawadii ama suntii jirkiisa saa'id uma saameyn guud meesha ku yaalan. Xaaladii naxdintii oo ka qaaday suntii oo cabaayay iyo wixii oo isaga dhan dawaqsanaan gelisa maan wax miir daboolan saa'id hadda jirkiisa saameyn guud saa'id isku yaal umaysa yaalan. Markii naloo keena waa fiirinay xaaladiisa, qiimeynay, waa wax kastoo laga cabiray dhiiggiisa, sukartiis, kulli wax kastoo cabirnay. Kabacdi xaaladii gargaarka ahayd markaas faleembooyin iyo wax in la siiyo aan isla markii lagala gaaray. Kabacdi adiga 30 daqiiqo kabacdii baa xaaladiisa caadi ahayd oo hadlayay. Duruufo badan oo ka haystay Nimcaan dhanka ehelkiisa iyo qaraabada gabadha uu jecel yahay ayuu sheegay inay ku kalliftay inuu naftiisa gooyo, sidaasna uu cabay sunta dooliga. Wax walba waxay ka furantaa macnaha qofka ayada xaggeeda soomaan. Anigu wax walba diyaaran la ahay macnaha ayada xaggeeda macnaha waxaan ka cabsi qabay dhanka waalidka, waayo waalidka ayaa ka isqalaabsan, qaarna waa iogalaya qaarna waa ii diidanaya. Anigana macnaha wax garaba kama haysto dadka aniga dhashay. Ma ku fikirtay markaa inaad naftaada geyso in khatar diini ah iyo mid bulshada ay leedahay? Diini maba ku jirtaa baa, haddii diin aad qof adiga murugaysana jacaylka murugaysanaa tahay, diin maba ku soo gelaysaa qalbigaada soo maanta. Muddooyinka u dambeeyey Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ku soo badanaya dhalinyarada naftooda halista u geliya arrimaha jacaylka. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.